waa warkeenii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka burkina faso ayaa sheegaya in dabadan lagaga dhacay isla jeerkaasna halalkiisa bannaanka loogu qubay danjarihii dowladda faransiiska halkaasi uga celhayay ninkan oo lagu magacaabo hebelkay luus ayaa dhalada loo saaray inuu noqday abris iyo gunguma gacan togaaleeyey siyaasaddii gaarka ahayd ee gudaha dalka kfdowladda ay askartu dambaabtooyee dalka burkina faso ayaa sheegtay in ninkani uu halkaasi ku sii sugnaan doono laba caanamaal oo keliya isla jeerkaasna wixii intaa ka dambeeyaa uu ka heetiyo gebiahaanba galbeedka afrika eedaha ninkan lagu haysto ayaa la sheegay inay ka mid tahay cudaar yaaga bare uu u dusiyey duulka mucaaradka kuwa nimanka tuutaha leh ee kal hore halkaasi iska kariday dowladdan uu dembaabo barbaarka talada xoogga ku maroorsaday ayaa dhowaanahan indha dheer u lahayd duulka shisheeye ee halkaasi ka ceel hayaa iyadoo ciyoon uunay ahayd markii ay burkina faso dayro ka dhigtay ninkii qarabada midoobay ugu qaybsanaa dalkaasi kaas oo isagunoo eersaday faradheeraan iyo weliba fadaadayn kale xukuumadda waagaduugo ayaa noqonaysaa tii labaad ee afrikaana isla jeerkaasna deebisaa danjira ka soo hangagaaray sidan iyo baariis iyadoo gugii hore ay xukuumadda dalka maali cawda u goysay danjirihii faransiiska ee magaalada bamaako kaas oo qudhiisu guuxiisa ka dheereeyey iyaduna jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan ayaa sheegtay inay labadible ku jeebaysay laba nin oo u dhashay dalka faransiiska kuwaa soo waday howlo basaasnimo labadan qof ee lagu jabiyey haad biidhiga oo ahaa kuwo foodsaaro ka soo dhigtay cabuudha doonyaqaada ee ay baariis ku leedahay tehraan ayaa sheegay inay si wax ula wadeen dadkii ku dikaday dowladda ibraahim ra'iisi xukuumadda dehraan ayaa sheegtay in labadan qof geedka garta looga yeedhay iyadoo lagu eedeeyey inay dabada ka turbaadinayeen duulkii ka wesiisiyey dilkii loo geystay gashaantidii taxdhigi jirtay reeraha kurdida ee magaceeda la odhan jiray maxsaamiin xukuumadda ayatullah cali khumeyni ayaa intaa ku dartay inaan dhayalseetada looga debcin doonin qolyahan oo ay sheegtay inay noqdeen qaar faraha laga falay docdo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda faransiiska oo isaguna u deexday qolyaha wararka daba orda ayaa biniixiyey in labadaas qof ee tehraan lagu dhuuxiyeeyey ay yihiin qaar warmoog aha oo layska nabay islamarkaana goradda loo geliyey qool aanay mutaysan ninkan ayaa ku doodayey in labadaas qof lagu haysto badheedh iyo gardarro aan geed laysugu soo loohin waxa uu xukuumadda eeraan ugu baaqay inay xadhigga ka furto darkan gaal shiraha ka jiikle jeebaynta loo geystay labada qof ayaa toddoba qof ka dhigaysaa wadarta dalka baariis ka yimi ee gaal shiraha haatan ka jalaadaya xukuumadda iraan ayaa marar badan qoofulka u jiiday dad ka soo jeeda bugaanbugta beesha yarub kuwaasoo loo haysto eedays dabayaal ah oo ay ka mid tahay gacan tugaaleyn siyaasadeed xuuraamid basaasid dhuhdhuulayn iyo weliba belyntii daran wli aad nagala socotaanwar t v isaguna duqalafaha gudahoodah ee aan seed u dhanaanayn magiciisana layidhi nabaydan ayaa ka dhaar maray inuu wax gumacyo dhiro dhabaata ah u dawiyo sidan iyo gacanka kuuriya guxushaagan aan seed dhanaana loo oqoon ayaa hadur iyo hadel meel waaye ka soo qaaday hawraaruu dharaartii shalay ku tiraabay dhiggiisa xukuumadda siyool kaasoo sheegay in washington iyo koonfurta kuurya ay wada samayn doonaan cudud soombandhigiis ka dhici doontaa badda halistu ku gadaaman tahayee labada kuuriya wargadiidkii maanta ka soo baxay sidan iyo dargadacad ee dalkaasi looga taliyo ayaa laguu sheegay inaannu haba yaraatee jirin waxaay labada dal isla qaateen oo ku saabsan dhunkaasha ladhacarooriyo iyo weliba dhulo dhabatada waxay nabtaa xukuumadda washington ayaa biniixisay in guga haatan bilaabmay aanay sinaba haabka iyo hiyiga toonna ugu haynin inay isku laasho cawaandiga jeega xiirta ah ee weliba magiciisa la yidhi kim jon-uun waxay gebiahaanba washington iska gunisay runka noqoshada hadalkan ka soo fulay kuuriyada koofureed iyaduna dowladda bakistaan ayaa isla soo taagtay in oodwadaagteeda afghanistaan ay noqotay booraan iyo weliba huluuljan oo ay soo beerdhigaaleeyaan cid kasta oo nabar la goobaysa islaamabaad wasiirka gaashaanka iyo teeriga dalka bakistaan ninka magiciisa layidhi khawaaji cafiis oo maanta u dhurmaayay qolyaha fulootada leh ayaa sheegay in dooxada banshiir ilaa gobolka qandahaar ay soo galeen isla jeerkaasna ay xuxan iyo agaba dhigteen daruu argagixiso ku tilmaamay kuwaas oo u toogahaya inay hootada ku haylhaylaan wixii dad ku dhaqan bunjaab iyo karaaji ninkan ayaa sheegay in dharaar noolba halkaasi laga soo amaamudo weerar hankaag dad badan lagu guruur tiray kuwaas oo ku go'a gar iyo magla'aan iyo weliba hadur aan laba calisweydin wasiirkan ayaa sidoo kale bitiyey inay kaabuul kala hadleen wax kaqabashada gaadahan ay gosha soo gashatay balse aanay dheg jalaqu siinin docdo kale afayeenka kooxda daalibaan ninka magiciisa la yidhi dabiixullaahi mujaahid oo isaguna warka markiisa la booday ayaa gebahaanba hawtelhama ku sifeeyey inay afganistaan noqotay meel ay colbaas ka shaxaan afayeenkan ayaa ku garramay inay halkaasi tahay meel nabdoon oo andeera deera hirdiyin islamarkaana ay wax walba sidoodii u socdaan dabiixullaahi mujaahid ayaa gartiisa ku sii dhaabadeeyey inuu diyaar u yahay la hadalkaa cid kasta ah oo docdooda wax ka tabanaysa labadan dal ee wadaagaa fir iyo ooddaba ayaa waayahan ahaa kuwo la ysaga carra qaaday oo idifka isgula jira iyadoo xasaradaha badankooda ay sabab u tahay qulqulatooyinka dhaca ooda labada dal u dhaxaysa weli halkaad nagala socotaan waa tar t v iyaguna wararka naga soo gaaraya ceelka garowe ayaa sheegaya in halkaasuu ka qarxay fulkaano siyaasadeed oo in dhawaalaba loo toogahayey maamul goboleedka buntland oo guga soo socda isu diyaarinaya doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi ayaa hadda la dareemayaa foorihii iyo weliba neecawdii kale riixashada wambarka ay isku wareejiyaan saddexda ardaa ee ugu tunka weyn ooshamajeerteen dharaartii maanta ahayd waxaa magaalada garowe isa soo tubay dar u badan oosha ciise maxamuud kuwaas oo sheegay inay diyaaru yihiin beretan iyo weliba rucle orod furan oo ay u galaan guga labaatan afar iyo labaatan qolyahan oo si weyn ugu kacsanaa siciid cabdulaahi deni ayaa sheegay inaanay waxba ka dhul oolin balse uu siciid deni ka cigataalaynayo inuu si furan u yimaado gegida lagu beratemaayo duulkan oou midba hadalka mar halabsaday ayaa sheegay inuu siciid deni wado wax aan rag ku kufahayn kuwaas oo ay ku toosiyeen inay kamitay, rashada, ka mid tahay la doorashada lagu sheegay in laga qabanayo dadweynaha buntland dooda kale dawladda siciid deni ayaa si weyn cadaadis iyo gujaba isugu dartay siyaasiyiintan dar, doorasho doonka ورعا وفيد كي كسو بحا إمام القبل كباري أيا لغو شاقين دور الملياشة كويا لمقالة بوصا سوكي بيهان با لغو قبان كارين وحي سوغور لعبة الى اي انت لغو سيو سينا يو نيكا كو مقعبان كدون قبل كاسي سيد عبد الله دين أيا الله شاقين وطانو سماين يو سيوغا دوران يو وليبا قاسا وسيل الكاكفر بمقالة بدر غاسم أو عيون ديوان كلين لغم بلغبورين weli wararka ceelka puntland ayaynu dhex qaadaynaayee iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gobolka bari ayaa ku warramaya in halkaas ay labadii caanamaale ee u dambeeyey ay ka hoorayeen roobab mahigaana ahaa kuwaas oo lahaa miiraale maya iyo weliba xataa gudgude roobabkan ayaa la sheegaya inay ahaayeen jirdogooye gufaaco wata kuwaas oo maansheeyey idlahaanba waxii badiyo buur lahaa dadka deegaanadaasi oo docda aleenka ku soo tiigsaday meelaha warka laga maacuudiyo ayaa biniixiyey inay si weyn u soo rogmadeen togoggii ka dhex lahaa isku shuban ilaa qaw kuwaas oo la tegey waddooyinka meeshaasi laga dhoodhoobay dadkan shacabka ayaa sidoo kale sheegay inay dardhadeen wixii meesiya ah ee halkaasi ku dhaqnaa kuwaas oo u adhigu ugu darna xogaha ayaa bitinaya in xoolaha leeday ay ahaayeen qaar yibliday ka dib markii ay dareeri kari waayeen isla jeerkaasna ay raasan kari waayeen caws iyo waxoogaygeeda ah oo ay jidhka ka dugsadaan iyaduna dawladda yuganda ayaa sheegtay in la dilay saddex askari oo ka tirsan sangaruuriga ku sugan soomaaliya xukuumadda kambaara ayaa sheegtay in laysaga carra qaaday askar dalkeeda u dhalaatay kuwaas oo cawsanayay xerada xalan ee magaalada muqdisho afayoen u diminjaaqay qolyaha wacaasha maaxsada ayaa sheegay in askari qori ku gaadrann uu rasaas ku hurgufay daray tol ahaayeen oo gafur culus aha saajinkan ayaa sheegay in qolyaha rasaasta lagu seyseydriyey aanay dhulkaba ula dhicin oo ay markiiba kaagogtay وحاو دعو دا إن لبدي بلا لوحو دا ينكي وحاس فلاي كاس أو آن الله هدا لغا وعال هينين سوابتا كتر باريسا ينويسو لغل يقول يهان أي ودا حوكسن جريين علو سامي سوما يكو سوان سوما عليا يا مرر بدن لو سو جوغا يجاق ويكا دحتراتي كواسو اسكو فلاي هيدار يدلل أيسلا بيكسا دين تاسو اللساري واي يي عريقيدا

أي سوء قادان سيدا أي وحو قبان داد كار هير لاس عانود. وحا او دارهن يهي كعدون كيال كاسك او اغمي إيا وليبه دوعد اي تيمهو دو حي ريان لنكا كلا قدون كبارلمان كحمار اي اي قد اللو حساو مرأي كبية كينيستا ارنت لاس عاناد قلدن وادن مدو بسو تبايو كاكوبنا تبان حلبان اي اللو قي بي اي إن اي بارلمان كاقل كا كو سوغ سو ورمان وحا كسعون اي لاس عاناد دار كان لسوحر مصطفى الشيخ علي دحلو محمد عثمان نور عبد الكريم عمر حسين صابر شوري، عبد الكريم عمر معالين، عبد الكريم عبد حيدر عبد الله عبد محمود عبد الله ابو كرحاتي حسن عبد اسماعيل إيه وليبا عبد الله بدان ورسمه gudidan يا الله <applause> qabtay dhalaalaha ركوبنا oo ay kaga soo talabixiyaan wixii laga yeeli laa dadka reer حسناء si kastaba haa ahaatee lama oga inay talada dawladda xamar ku soo ururi doonto in ciidamada amisom loo dawiyo sidan iyo gobolka sool iyo inay noqon doonto mid xaajada ka dhigta gacma geel jira hoos baa loo dhaqa intaa iyo warydawaxaankudarka hmdtdaabaka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto مرك أدلس ودكتور أبليكيشن كتهاب شيل إيرلا عك دريسو استعمال كور خدمه الآن تي تري فري وكل سهلية إنسى تحت شير وجو ريا إيرلا عك دريسو عن واحد خدمة هلا قاعدة دهاب شيل هالفضي دي ديها جمالية ديت